kusoo dhawaada barnaamijka shirkadda Taco Real Estate ay caawa idinkugu soo gudbin doonto barnaamijkeeda ganacsiga. Waan filayaa in badan inay ka faa'iidaysan doonaan oo halkan joogta, iyo in badan oo na daawan doonta marka barnaamijkan halkan uu ka dhammaado oo iyaguna dunida dacalladeeda ku sugan. Waayahay Cabdiweli ayaan markan ku soo dhaweynayaa, Cabdi oo ku hadli doona magaca shirkadda si uu dadka u soo dhaweeyo. Waxaa kaloo aan rabaa anoo ku hadlayo magaca Taco Real Estate in aan dhammaantiin idinkaga mahadceliyo ajiibitaanka aad ajiibteen, cazumaadii aan idin fidnay. Anoo og in London ay iska maaragtay dhib badan tahay. Markan waxaan ku soo dhaweynayaa Yusuf. Wax walba waxaa lagu qiimeeyaa waxaad soo qabatay. Waxaa la dhahay don't mistake movement for achievement. Dhaqdhaqaaqa ha u malayn guul. Waxaa arkaysaa dhaqdhaqaaq fara badan oo la sameynayo, laakiin Taco Real Estate dhaqdhaqaaqay sameeyaan waa wax milo dhalo u jeedid. Al Hijar Gardens oo Islii ku taala Nairobi, apartment 8 apartment baa laga dhistay. Mina Tower Islii Nairobi 128 apartment on offer. And remember, this is completed project. Halaga yaa boqolkiiba boqol in ay completed sales, but waxaan just tusayaa visionka, journeyga la soo maray. So saxma waxaa la dhahay never change the goal but be flexible with the plan. Wiliga yoolka ha bedelin, laakiin jidka loo marayo marmar. Yes, this is our journey. Qof walbaba journey leedahay, but it's a great journey. Also Arafat Heights Islii 60 apartments and Rayan apartment 75 all together 650 happy home owners oo ku qanacsan oo hadhowna maqli doontiin insha Allah testimonial code oo wargelin ka bixinayo. Marka this is between 2015-2019. Marka short space somaha 2015-2019 650 apartments ba la dhisay. We have great ongoing projects. That's why you're here. We want to tell you what is on the market now. And our great CEO hado liga shekay doona inshallah how that process is going to be. Sida habka lo gali doona. I'm a resident. I had the dhismo ku socoto sartaas quruxda badan. Waxay leedahay 4 qol, 3 qol, 2 qol, 1 qol. Options ku kala duwan yihiin. And qiimihiisana way kala duwan yihiin. Hadda waan xogaa yar aan liita taabanna insha Allah. But what's just an example? Sar qurux badan? Good looking? Masha Allah. Maamulaha guud Maxamed Deeq Cali Sheikh ayaan ku soo dhaweynayaa si uu bal kelimad kooban halkan uga jeediyo. Projectiga koowaad waxaa la yiraahdaa Al-Safa. Al-Safa waxay ku taalaa xaafadda City Park. Waa guriya duplex, waa isdulsaar, guriya isdulsaara oo apartment ahaan ah, laakiin waa isdulsaar. Isdulsaar marka la dhaho waa duplex, waa fadhigaa hoos ah, qadadiyaa hoos ah, qolka martidaa hoos ah, jikadiyaa hoos ah. Kadib kor waxaa ku yaala 3 qol oo kale oo jiif ah oo ayagana all wada ensuite ah. Qiimahooda waa $135,000. Waxyaabaha dadka aan offer gareyno waa flexible payment 130 in la hormariyo. Waxa kalena qof walba projectiga inta uu socdo wax sida uu ku dhiibi karo ayaan maxaa la yiraahdaa aanu offer gareynaa. Projectiga xigo waxaa la yiraahdaa Cawad. Hadda projectigan oo kale waxaan ugu talagalnaa dadka investorska investment ahaan ugu talagalay bis oo deegaanka iyo caruurta inay degsadaan badanaa aanan danaynayno, laakiin rabaan inay intay investment sameeyaan lacag gashtaan rental
ritaan ka sameeyaan ee project aan waa 200 iyo fadhi iyo qol iyo fadhi ay ku kooban yahay project aan wuxuu ku yaala isli dabcan dadka qaar kood way qaanan isli oo maleena xaafada 8th street ee u dhaw ee shopping mall eraado ee day to day oo aan laa qol iyo fadhiga waa $25,000 oo dollar qol iyo fadhigana waa $35,000 ee project ka hukoobay yahay 15 dabaq ee haddoo insha Allah bilaawgiisana haddoo bilaabanay hadii la yiraado mar dhaw waxaan u gudbayaa project la yiraahdo Legacy Court waa project ku taala xaafada Parklands ee weliba meel location aad wanaagsan dadkii yaqaano isla dabcan yaqaan Nairobi xaafada la yiraahdo Parkland waa xaafadaha isliina kama dheero town kama dheero accessibility-gaana aad u fiican yahay meel walba way u dhowdahay isbitaalada waa weyn oo wadankana way ku yaalaan project-ka wuxuu ka kooban yahay asagana labada nooc waxay yihiin duplex isdulsaarka iyo simplex waa guriga caadiga ah hadda dabcan badana aan wada degana qiimaha wuxuu ka bilaabdaa $160,000 dabcan baa hadii la fiiriyo xogaa waa qaali laakiin waa area xogaa standard-keeda ka duwan yahay isli waa xaafad hadda Soomaalida dabcan waa dad is aruursado oo meela aad isku aruursado waxay caan ku yihiin xaafad isli laakiin hadda waxaa muddo xogaa xaafada Parkland oo xaafad Hindida aad ugu badan yihiin ahad inay hadda xogaa Soomaalida ay xiseynayaan oo aad ay u degdegayaan marka sidaas awgeed project-kan waa project aad u qiimo badan $160,000 waa 400 iyo fadhiga iyo qolkii shaqaalaha ku jiro qaybta isdulsaarka iyo qaybta caadiga ahna waa isku qiimo haddii project-kii kale aan u gudbo project-kii marka sida uu sheegay walaalkay Yuusuf ugu weyn oo meesha aan rabno inaan ku soo present gareyno dalabaad nooga yimid customer-keena kadib waa project-iga Oakwood Villas la dhahayo oo ku yaalo airport-ka dhankiisa kale dhanka airport-ka magaalada oo ka jira maahane dhanka kale oo ka jira waa area hadda aad Soomaalida ay boosas uga qabsanaayaan deegaan ahaan ay rabaan maxaa la dhahaa in hadda Soomaalida aad u degan marka waxaan go'aansanay dalabaad nooga yimid client-yadeena oo badan oo ay nooga dalbadeen qaarkood inay jecel yihiin guriyo mashonayda oo hawsasa project-kan wuxuu ka kooban yahay 5 qol iyo 2 fadhi hoosta waxaa ku yaalo hoosta waxaa ku yaalo waa house hoosta waxaa ku yaalo fadhigii iyo jikadii iyo qol martiyaad iyo qolkii shaqaalaha dabaqa ka koray waxaa ku yaalo 3 qol oo wada mashquula leh oo NCU-ta iyo family fadhi dabaqa ka sii sareeyana waxaa ku yaalo qolkii jiifka ama master bedroom-ka ahaa oo aad u weyn oo taraasadiisa leh barxadiisa weyn leh oo hadda floor dhan ku fadhiyo marka waa guri aad u qiimo badan oo special ah waxa oo gurigaan gurigaano kala gurigaan state-ka ay leeyihiin waxa kamida masjidka ay leeyihiin madrasada ay leeyihiin waxay leeyihiin meelshi playground-ki carruurta ay ku ciyaarayaan supermarket-ki dadka ay ka adeeganaayeen wuxuu ka kooban yahay ilaa 35 guri oo houses waaye waa gated community waa guriga gated community ah waxa kale client-yadeena sharafta la soo bandhigayna dhulal boosas aan ka iibineyno areas aan sheegayna hadda airport kana kala ka jirto xaafadaas la yiraahdo Sikamow oo hadda Soomaalida aad u dageyso aad dhulal u gadanayso dhulal
qofkii rabo iska qabsan karo dad badan hadaba ay ka qabsadeen hadhowdina development insha Allah aan ku sameyn doono qofkii hadala aan diyaar ahayn oo kale inuu house gato waxaanu afar garanayaa dhulka kale inuu iska gato dhulka kale hadhowdina isla company-ga developmentigi u sameeyneeso taana waan maxal ay sheegay waan afar garanaynaa baaca raaligaha tii hore soo gudbay baaca guriyi houseska aha waxay ka bilaawdaan ilaa 145,000 oo dollar qaybta dhulalka ahna waxay ka bilaawdaan ilaa 15,000 oo dollar marka waxyaabaha dabcan hadda aan rabno inaan customer-adeena sharafta leh aan la wadaagno waa project-yadaas insha Allahuna wixii inquiry iyo su'aalo ahna hadii la yiraahdo waan joognaa bariyahan oo maalmaha soo socda waan joognaa hadii la yiraahdo wixii su'aalahan waa ka jawaabi doonaa waxyaabaha dadka customer-ada aanu offer gareynay oo kamid ah dadka deegaanka carruurtooda soo ceshanayaana dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan waa in gurihii markii loo dhisi kadib maxaa dhacay waa su'aalaha dadka ugu badan ee dadkana weydiiyaan guriga markii la dhameeyo yaa gacanta ku haynaayo oo manage gareynaayo taasna waxaan u sameeynay department of property management oo isla xafiiskan